kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada warka soomaali cable tv oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta tv ga ee magaalada muqdisho qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka soomaaliya horgeeyey miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar ugu amabaxay dalka Ethiopia halkaas uu shir uga qaybgeli doono. Mudasharax madaxweyne ee xisbiga Wuxuud ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliland asagoo si adagna ula hadlay mas'uuliyiinta xisbiga wadani. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararka gudaha ku maqli doontaan wararka dibaddana oo Soomaali Cable TV si toos ah kaga imaan doona waxaa ka mid ah maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday in doorashada ku celiska ahayd ee dalka Kenya inuu ku guuleystay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wadahadalladii dalka Jarmalka ku dhex marayay in dowlad saddex geesoodka ah lagu soo dhiso ayaa wadahadalladaasi burburay kadib markii mid ka mid ah asxaabtii wadahadalladaasi ku jirtay uu ka baxay. Shirkii ay iskugu imaanayeen wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda carabta ayaa waxa ay ku cambaarayeen xisbiga Xamaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Soomaali Cable TV, balse marka hore qadar xayaysiis ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey miisaaniyadda 2018-ka ee xukuumadda Soomaaliya iyo dib u eegista miisaaniyaddii 2017-da sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Cabdullaahi Riyali. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta soo xaadireen 151 xildhibaan waxaa looga hadlayay laba ajendo oo kala ahaa soo bandhigidda wasiirka maaliyadda aqoontada miisaaniyadda 2018 iyo dib u eegista xeerka ku noqoshada miisaaniyadda 2017. Waxaana labadaasi qodob oo mid ka mid a u dhaliyey buuqaad u fara badan oo keenay in saxaafadda bannaanka loo saaro. Halka ugu horreyntii wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu ka hadlay qoontada miisaaniyadda 2018. Dakhliga gudaha ay naga soo gelaya oo ay tahay inaan kaga kaaftoonno waxa dibadda ka yimaada oo budgetka lagu kabo wuxuu kordhay 118. Waxaan u maleynayaa waa koboc wanaagsan weeyaan. Sanadka soo socda in intaa kasii fiicnaato ayaan ku tala jiraa. Waxaan doonayaa dhowr arrimood oo ka soo baxaya budgetka halmuceedyada aan u bixiyey inaan idinla wadaago. Ka koobaad waxa weeye sanadkan 2017-ka 18% ayaa korodh yimi dakhliga gudaha ka soo baxa. Arrinta labaad, dakhliga gudaha ka soo baxaya iyo kabida waxa marka la isku daro waxay ka fargareynayaan ama ay daboolayaan 177 dakhligeena gudaha ka soo baxa. Macnuhu waxa weeye markaan eegno kharashka joogtada ah ee loo baahan yahay in lagu rangareeyo waddankan. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag yeeshay, waxaana saxaafadda loo saaray bannaanka. Xildhibaan Dr. Cilmi ayaa arrintaasi wax ka weydiiyey. Doodda waxay ku saabsanayd iyo qaabka arrimahaas ay u dhaceen. Si aad la socotaanba waxaa jira sharciga cashuuraha oo hore oo qadiimaho 2016-2016 ahaa. Marka meelahan kale caddeyn bay ka mid tahay gunnooyinka in cashuur laga qaado iyo aanan cashuur laga qaadin. Masalan qofka muxuu ahaa shaqaalaha ah markuu mushaarkiisa qaato haddii xil loo dhiibo gunaha xilka uu ku qaadanayo cashuur lagama qaado. Mas-uuliyiinta muxuu ahaayey sarsare ma lahayn cashuur ma lahayn. Baarlamaanku muddooyinka ugu dambeeyey cashuur buu qaaday ayuu bixinayay, laakiin ahayd wareegto ku timiday muxuu ahaa wasiirkii markaa joogay uu soo saaray. Marka arrintu waxay ahayd in cashuurahani la qaadayo qaar ee gunnooyinka khaasatan qaarna cashuur laga qaaday qaarna aan cashuur laga qaadayn in la iswaafajiyo oo uniform laga dhigo si moogti guud oo general ah oo dalka oo dhan lagu daboqo laga sameeyo sharcigeedana la keeno. Taasoo muxuu ahaa bishii August bilowgeedii uu baarlamaanku ku ansixiyey miisaaniyaddii xilligaasi in gunnooyinka loo sameeyo sharcigaana baarlamaanka la horkeeno muxuu ahaayey laguna soo daro miisaaniyadda 18-ka lagu soo daro. Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed, Cabdicasiis Soomaali Cable
xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro, murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in aanay ka xisbi ahaan aanay aqbali doonin natiijo ka soo baxda komishanka doorashooyinka Soomaaliland, isagoona ku sababeeyey inay dhacday ku shubasho baahsan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay: waxaan u sheegay in lagu codeeyay kaadharka dad geeriyooday, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Walaalayaal, doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee noo qabsoontay 13 Noofambar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyay musuqmaasaq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Soomaaliland. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa dhacdooyinkan. Maalintii doorashada waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga Wadani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dib loo geystay iyo hadidaad ama gacan ka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada. Waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in caruur da'doodu ay ka yar tahay da'dii loo ogolaa 7 jir ilaa 12 jir ay codeeyeen. Waxaad la socotaan in komishanka doorashooyinku qirtay in bugaagtii qaar ka midihi ay ka baxeen faraha komishanka suuqana laga soo xiray, arrintaasoo fuuxdo weyn ku ahayd doorashada guud ahaan. Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday ilaahay u naxariistee ay codeeyeen. Waxaan shacabiga reer Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanan aqbali doonin xaqdarro iyo wax sharciga baalmarsan. Hase yeeshee, waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed. geesta kale murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro, waxa uu ka hadlay rabshado dhowaan ka dhacay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceerigaabo. Waxaa daatay dhiig muwaadiniin aan hubaysnayn oo waxay galabsadeen jirin ayaa geeriyooday. Waxaa cusbitaalada Hargeysa iyo Burco jiifa dad dhaawac halisi uu soo gaadhay. Dadka aan indhahayga ku arkay waxaa ka mid ahaa inan yar oo 13 jir ah oo feeraha rasaasi kaga jirto. Waxaa ka mid ahaa inan yar oo 16 jir ah oo sidana loo sheegay dhuxul u doonaysay reerkooda. Ilaahay u naxariistee dadka Hargeysa ku geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa hooyo meherad yar haysatay oo marka kasoo rawaxday oo gurigeeda ku socota. Taasi waxay na tusaysaa inaan rasaas aan loo miidaan yeelini shacabiga loo adeegsaday. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaanu saaraynaa xukuumadda, waxaanan uga digaynaa ciidamada ammaanka inay shacabiga u adeegsadaan rasaas dad aan hubaysnayn si aan dib u soo gaadhin shacabiga ay ka mas-uul yihiin ammaankooda. Walaalayaal, maanta uma baahnin in dhiig dambe daato, uma baahnin xaalad amni darro ah inay abuuranto, uma baahnin in walaalnimada iyo midnimada shacabiga Soomaaliland dhaawac soo gaaro. Waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga kulmiya inay ka fogaadaan arrimaha kicitaanka iyo xaalad abuurka ay faraha kula jiraan oo ay ka mid tahay xadhig aan sharciga ahayn ee mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dadka ku jira xaalad xasaasiya. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Wadani in taariikhdu isqorayso, caalamkuna soo eegayo Soomaaliland. Waa Idruus Cabdillaahi Ismaaciil, Beershiya, telefishanka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar ugu ambabaxay dalka Ethiopia, halkaas uu shir kaga qaybgeli doono. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Ayuub Cabdikariin Cali.
madaxweynaha dawladda Puntland Cadawali Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay madaarka Kanooka Garoowe ayaa sheegay in safar shaqo ugu ambabaxaya dalka Itoobiya halkaas uu uga qayb geli doono shuruuc dhexeeya Puntland iyo Itoobiya kaasi oo la xiriira arrimaha amniga iyo ganacsiga. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in muddo shan cisho uu ku maqnaan doono dalkaasi Itoobiya isagoona kulamo gaar ah la qaadan doona madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya. Waxaan saaka u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ku degi doono socdaal muddo shan bari ah oo ah socdaal shaqo oo aanu rabno inaan dowladda Itoobiya kala soo xaajoonno howlo badan oo la xiriira dhanka amniga, ganacsiga iyo siyaasadda guud ee Puntland iyo Soomaaliya dhanba. Marka waxaan rajeynayaa waxaan iska arki doonaa madaxda dalka u sarreysa insha Allah, waxaan rajeynayaa in socdaalkaas ku soo dhamaado guul insha Allah. Aad iyo aad mahadsantahay. أيوب عبد الكريم علي صومالي كيبل تي في قروي musharax madaxweyne ee xisbiga uu cid engineer Faisal Cali Waraabe ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliland. Sida warkan uu ku soo dirayo wariyaheena Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA. Engineer Faisal Cali Waraabe musharax madaxweyne ee xisbiga cadaalada ee dareelka cid oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay halkan waa hoyga uu ka degay gudaar geysa ayaa markii ugu horeysay la hadlay warbaahinta tan iyo intii ka dambeysay 13kii bisha tan November markii shacabiga Soomaaliland u dareereen goobaha codbixinta doorashada. Waxaanu si adag uga hadlay dhacdooyin intii doorashada ka dambeysay dhacay isla markaana dad ku dhinteen isagoona tilmaamay inay tahay nasiib darro in Soomaaliland dad kaga dhintaan doorashooyinka. Marka waxaan taariday oo shacabka reer Soomaaliland sida quruxda badneed ee nabadgelyada lahayd ay u fuuteeyeen oo codeeyeen, waxaan taariday ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militariga. Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay, kursi qof ma fadhiisan lahaa, nina looguma talogel inuu keligii helo. Dadka rabshadaha laga dayanleena masaakiinta 12 maalmood aan ku dul warwareegaynay, kambeyn ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnaan Soomaaliland. Waxaan leenahay dowladda maanta joogta ah ee bisha arsanteena waa inuu sharci u shaqeeya, sharci inuu shaqeeyo. Qayb ka soo baxaya erey gaaban waxaan leenahay Soomaaliland waxa weeye kartaa Soomaaliland idinka u baahan, idinka qaran u baahan, idinkaan dekadidii shaqeynayn, wadadii idin dhammaanin, dayaaradii idin iman. Maanta cid u baahan qaran ooga baahan erey gaaban ma jirto. Soomaaliladna ku burburmayso sidaas, Senegaland iyo wadaniladna ma samaysanayaan. Idinka xumaanta keenay, qabiilka keenay, garxajiyada keenay, monaster baa isku abuurteen dee adkaysta in idinkaa jeegaan sameeyey oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsay handana subxaana watacaala nool oo Afrikaa ka muuqata ka soo murtile ayaa lanagu tilmaamay. Waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community uga ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay. Waana jecelna insha allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo meela dhali doonto oo ay noqon doonto wax laynagu qiimeeyo. Dalkani 27 sano xor ahaa tii adduunka oo dhan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay, dumaraadiyad ka macaan noqotay doorashooyin ka caan noqday Afrika oo qaarkood 58 cod lagu kala helay. Waxyaalaha aynu soo saaray ka mid tahay waxay ka mid tahay labada xisbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir gudoonki shir speakerkii qaateen, speaker gudoomiyaha jiray maaha, waxa shir gudoonaya ciraa soo saaray gudoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay. Waa waxyaala aan dhici kiri jirin. Nabadgelyo inugu dhaceen haddana adduunku ay moodid inay naga jeysada inuu dadana horgaarka ay naga raaceen oo wadan aan jirin
Soomaali ila qabaa'ila dagaal ka socdaan oo 22 kun oo ciidamo joogan ay iska ixtiraafeen kursiga Soomaalida Soomaaliya ee UN ta aynu geysanay dhinaca qura la siiyay oo inu tamarka tamar aynu ku ashkatoono waxa aynu soo raayeen weynay inagu isku habsanay aan doonay doorashada inay laga baxo saasan doonayney doorasho lagu tartamo platforms issues mustaqbal ixtiraaf ayaan heen inagu wanaagsan oo dadku kala foofay oo xaasaska family uu kala yihiin kala ocod ayaa la inoo keenay wax ila garxajisiya hodeelkaasaa lagu shalay ilaaho ma aqaane meel halkaasoo la ilaaho waxaa la ilaahay melodo jeex raggii 94-kii dagaalka dhaliyay halka yimi garxajisyadii 94-kii dagaalka bas aynu u soo celiyeen halkaas horta baxa isku qaloocatay taas waxay abuurtay in qabiil loo fuutiyo jeegaana samaysato la ficiltamo codkana wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay ishiisu muu bixin reeraa la isku seenay de haddee reeruu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo de waa la kala badayo reer baa badinaya maga in reer baa badiya laga xanaqa dee maaha cadowga Soomaaliland dad uu ku tilmaamay ayuu musharaxu si adag ugu duray isaguna sheegay in haba yaraateen ay Soomaaliland ku burburayn doorashada nidaam markaana jiritaankeedu noqon doono mid sii waara waxaan ii sheegayaa yaa ragal ka yimi qurbajooga ree qurbajooga ka yimi ee doonaya inay inta caruurta dibadda soo dhigteen inay Soomaaliland masaakiinta dadka reer Soomaali mashaar reer Soomaaliland inay qas geliyaan halu dayar ka raacaan suurta geli maysaa leena waxaa leenahay shacbiga reer Soomaaliland ee soo dadaalay maanta kasoo kabtay dagaalkii sokeeye ee 49-kii dadka soo celiya wixii waxaanu sheeganaa inaan maanta Soomaaliland dagaal ka dhicin xumaanta iyo ay dusha ka saaran tahay ku cildaysan doonaan waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska ilaaheen waxaa la soo qortay buwaag beenbeena oo lagu footay bay ilaaheen footeri baa la soo sameeyay waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay hadday yihiin footerina la keeno cidii keentay footeriga soo sameysay buwaagta codbixinta soo sameysay haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaado cidda bixisay intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacaya dadka mudaharaad dhigay dad baa ku dhintay ilaa maantana dibadda joogaan waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo haray oo buugii codbixeyska soo haray oo gobolka saaxil ahaa weliba deegaanka taageera cira ahaa sharaa injineer Faisal Cali Waraabe dhammaal tacsiya u diray ehelkii qaraabada iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliland dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii ka dhacay qaybo ka mid a magaalooyinka Soomaaliland intii xilligan ay socotay tirinta codadka doorashada isaguna xisbiga mucaaradka wadani ku eedeeyey inuu isagu qayb ka yahay kicinta dadweynahaasi dadkii dhaawacmay ilaahay subxaana wa tacaala aqsaa u bogsadeen dowladda waxaan leenahay dadka hadar yeesho dadkii dhintay waxaan samariyay iimaan qofkii dhintayba dadkii abuuray fidmada abuuray fidma hurudda dadkii kiciyey ayay dushka saaran tahay samariyayma gedigan ilaahay naga siiyo tirinta codadka 13-kii bisha Noofeembar shacbiga Soomaaliland u dareereen goobaha codbixinta doorashada ayuu tilmaamay in musharaxu ilaa hadda si qurxoon u socoto isamarkaana uu ku kalsoon yahay natiijada soo baxda maalmaha fowdeen ugu soo haya Faisal Maxamed Aadam Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa dowladda Puntland ayaa mamnuucday banaanbaxii looga soo horjeedo dowlad goboleedka Puntland in lagu qabto deegaanada Puntland iyadoo labadii maalin ee la soo dhaafay banaanbaxii looga soo horjeedo ay ka dhaceen deegaanka Boosaaso sida warkan uu ku soo dirayo wariyaheena Maxamed Xasan oo Boosaaso ku sugan shirkan jireed ee maanta ku qabteen xarunta gobolka Bari gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waais Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Yasiin Mir Maxamuud ayaa uga hadleen barnaamijyada labadii maalmood ee ugu dambeeyay ka socday magaalada Boosaaso kuwaas oo ay dhigayeen dad shacab oo ka soo horjeeday in maamulka degmada magaalada Boosaaso lagu wareejiyo shirkada Biano
duqa degmada Boosaaso injineer Yasiin Mire Maxamuud oo ugu horeyn ka hadlay shirkan jaraa'id ee qabteen mas'uuliyiinta ayaa sheegay in barnaamijyadan ay dibadda ka soo riixayaan shakhsiyaad ay garanayaan warka beenta oo dadka shacabka oo maatada oo dumarka iyo caruurta leh la gaarsiiyay waa naqaanaa cid gaarsiisay waa garanaynaa cid oo ka faa'iideysatay waa la og yahay waxaanu sheegayna magaalada Boosaaso waa magaalo culays badan saaran yahay mid nabadgelyo iyo culaysyo kaleeto waa magaalo population badan ku nool yahay hanti badan taal dad badan oo siyaabo badan uga faa'iideysanaya baa jira haddii ahaan lahayd ururada argagixisada iyo haddii ahaan lahayd tuugada iyo dadka kale oo siyaabaha kale uga faa'iideysanaya gudoomiyaha gobolka bari yuusuf maxamed wacaysi dhido ayaa sheegay in maamulka gobolka bari uu tallaabo ka qaadi doono dad uu tiradooda ku sheegay 12 qof oo ugu yeeray qasuudayaal 8 nin iyo 4 dumar ayaa mas'uul ka ah qaybtoodu waa nabadoono qaybtoodu waxa weeye waa dad caadi ah waxa weeye nabadgelyada dalka iyo dadka iyo hantida waxa weeye 12 ka qof ma baabi'in karaan waad ogtihiin mana baabi'in karaan mana kiriyeed garayn karaan waxay ku baabacdo waad ogtihiin muxuu ahayday waxaa halkan inala nool daacish iyo muxuu ahayday al-shabaab ha u samaynina meel ay muxuu ahayday dad badan ay ku galaaftaan shirka jaraa'id oo imaanta ku qabteen xarunta gobolka bari gudoomiyaha gobolka bari iyo duqa degmada Boosaaso ayaa imanaya iyadoo labadii maalmood ay ugu dambeysay magaalada Boosaaso ay ka socdeen barnaamijyo ay dhigayaan dad shacab ah kuwaas oo ay uga soo horjeedaan in dekedda magaalada Boosaaso lagu wareejiyo shirkadan laga leeyahay Imaaraadka Maxamed Xasan TV-ga Somali Cable magaalada Boosaaso iyo gobolka bari qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kismaayo oo hooyada qoyskaasi ku waayay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa warbixin laga diyaariyay waxa inoo soo diray wariyeena Saabir Cabdi Qadir Warsame hoosta oo Kismaayo qaraxii 14 Oktoobar ee bishii la soo dhaafay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee galaaftay nolosha in ka badan 300 oo qof halka dad kor u dhaafay 600 oo kalena ay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen ayaa ahaa mid saameyn ballaaran u geystay qoysas badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo ku kala dhaqan gobolada dalka isla markaana in badan oo ka mid ah qoysaska ehelada iyo dadkooda ku waayay qaraxaasi ilaa iyo hadda aysan haynin geeri iyo nolol ku aadan dadka ay ku waayeen qaraxii 14 Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho taasina ay sare u qaaday murugada iyo kasamris la'aanta dadka ay ku tuumayaan in ay ku dhinteen qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho muqaalkani waa qoys Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Kismaayo gaar ahaan kaam ku yaala Mareeniska ee magaalada Kismaayo sida aad u jeedin qoyskani waxa uu ka kooban yahay aabo iyo labadiisa caruur ah halka hooyadii dhashay iyo hooyadeedba lagu waayay qaraxii 14 Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho walow la waayay geeri iyo nolol haddana tuunka ay qabaan waa in ay dhinteen iyadoo qof kasta ahi dareemi karo xanuunka qof la waayay geeri iyo nolol ayna adag tahay si ay durbadiiba uga samraan Cabdullaahi Cumar Roobla Xasan waa aabaha dhalay Leyla iyo Nuux oo ah labada ilmood ee hooyadood iyo ayeedood buu ku waayay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14 Oktoobar ee ka soo gudubnay waxaanu TV-ga Soomaali Cable uga waramay xaaladda ay ku sugan yihiin isagii labadiisa ilmood Cabdullaahi Cumar Roobla Xasan waxa uu noo xaqiijiyay in aysan jirin cid ka caawisa haynta ilmaha mana jirtay cid u raadisa qutulyoomka maadaama uu aabahan la xarbinaya haynta ilmihiisa gudiga gurmadka qaranka ee u istaagay caawinta dadkii waxyeelada murugada leh ay ka soo gaartay qaraxii wuxuushnimada ahaa ee lagu xusuuqay shacabka Soomaaliyeed ee ka dhacay isgoyska Soobe 14 bishii Oktoobar ee la soo dhaafay ayuu ka codsaday in ay caawiyaan maadaama uu ka mid yahay qoysaska dadkooda ku waayay qaraxaasi Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waxa la dhahaa Cabdullaahi Cumar Roobli Xasan waxaan joogaa magaalada Kismaayo Jubbaland waxaan ninkeyga waxa la dhahaa Nuux Cabdullaahi Cumar Roobli waxa uu jiraa 9 bilood gabadheedana waxay jirtaa 2 sano iyo 7 bilood waxaa la yiraahdaa Deeqo Cabdullaahi Cumar Roobli dhowaan qaraxii Soobe ay uga dhimatay xaaskii ayada oo xamilo ah bishii 4aad bisheed waxaad magaceedana waxaa la yiraahdaa Khadiijo Macalin Aadan hooyadeed miyidii hooyadeed soo dhinteen hooyadeedna Faadumo la yiraahdo waxay ku dhimatay qaraxii Soobe maanta sabdiga ahayd 2 saac ayaa halkan Kismaayo ka duushay
أفر ساعني مقالات كسماي مقدشة يقال سعادة الشيء كذي مركي سقال ساعي بر ليشو الشيء قرح إنا ودعي حسكي يكتشرين هويدات نحن أريد نحن أولا مروق هذا ولا ماشي يقشو قرتي قبل أبهد أيها إيشو الشيء إسلامت ماشي كتي قاري أيها وساري قلتك قاري كنتي كمدين قاري أيها وساري شن دقيقة مركي وشي سعيدنا قرح يادا هذا هيقو بختي كوازنا يا قرح يادا ليلى عبد الرحمن احمد وحاي كم تهي درسك سيدا دو ولا صعدو نولوش اخويس كان لمروغي سن dibaatadii kasoo gaartay qaraxii ka dhacay iskuulka Soobe bishii Oktoobar ee ku soo gudubnay een Cabdullaahi wuxuu nolol maalmeedkiisa ka raadsan jiray een magaalada Kismaayo wuxuu sameen jiray moobalada ha ahaato maanta wuxuu ku sugan yahay xaalad adag kaaski ciyaalkiisa han jirtay hooyada oo ahayd way ka geeriyootay Sabir Abdul Qadir Rusmi Sabir Honesty Television Somali Cable Kismaayo kulan saaxiibtinimo oo u dhaxeeya koox ka dhisan dalka Australia iyo sidoo kale koox ka dhisan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku dhaxmareysa garoonka Stadio Konis ee magaalada Muqdisho sidoo warkan ugu faafaahinayo wariyaha dhinaca sportska ee Somali Cable TV kulankan oo u dhaxeeyay koox dhalinyarada oo ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia iyo sidoo kale kooxda degmada Waaberi oo ah guulaystayaasha koobkii degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo laaday natiijo 3-2 ah oo ay ku guuleysteen kooxdii dhalinyarada ahayd ee ka socotay magaalada Melbourne ee dalka Australia kulanka kadib waxa muuqal baahiyaha Somali Cable gudaha garoonka kula hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia iyagoo ka hadlay sida ay u arkaan inay yimaadaan magaalada Muqdisho aad u faacna team oo Waaberi teamka Waaberi very skillful team oo ha oo faacan anagana game faacanayseen anagana ani goal kan dhaliyay oo game kan wareena 3-2 game faacan oo ha anagana guriga tagana hadda wareers kareenana maqasna tomorrow haddana waxaan wareers kareenana Banaadir FC Banaadir arbacada ha okay kowran Muqdisho markii wareersata madmiya ha Australia ha Australia ma Kenya ku dhalatay Australia ana laba sano jiray Muqdisho wadankaaga hooyo asal ku lahayay imaanshaha Muqdisho sidee aragtaa waxa waa raaxo inta joogna raaxay ahayd hotelka Melon ba joogna qof walba safacan ha nisa dhaweeyeen anaga safacan waa farxisana aad aan maasanta kaptanka degmada Waaberi ayaa dhankiisa ka hadlay natiijada kulanka maanta isagoo rajeeyay in markooda ay kulamo dibadda u aadaan isdhexgalka dhalinyarada waxaan maadis kale Allah subhanahu wa ta'ala guushna aad imado waxaan ku faraxsanahay inay wadankan kale noo imaadaan dalkeena guushna aad imado hadeenay badiyaan anagoo badin hadaan badin anagoo badin labada wax isdhaanta ma lahan laakiin waxa ku hamoweyneen inaan ka adkaano laakiin guushiya meesha naga eelatay kowran kulankan imaad ka dhalinyarada waxa qayb ka ah isdhexgalka dhalinyarada barnaamijkaas gobolka wado sidee aragtaa waa barnaamij aad iyo aad muhiim ah waxaan ka sii jeclaa lahaa hadda ayaga ku imaaday markaad ina aadid ayaan jeclaa salaam alaykum gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdullaahi Erg iyo sidoo kale gudoomiyaha ciyaaraha maamulka gobolka Banaadir Xasan Aadan Haaji Warowish ayaa gudaha garoonka warbaahinta kula hadlay iyagoo ka warramay sida ay ugu suurtagashay gobolka Banaadir inay keenaan ciyaartoydan adkii caruurtooda ee nagu soo aaminay ee u soo diray caasimadooda umada Soomaaliyeed ayagoon horana u arag qaarkood ama ay ku dhasheen wadanka dibadiisa arintaas waxay noo tahay arin aad u macno badan anaga haddaan nahay gudoonka sare ee gobolka Banaadir gudoomiye Taabid uu hoggaaminayo
waxaan dhiirigelinaynaa jaaliyadaha iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qolaba wax uu Ilaahay hibo u siiyay, haddii noqoto sports, haddii noqoto fan, haddii noqoto aqoonyaha, dhammaantood inaan soo dhaweyn doono annagoo ku talagalayna inay naga helaan martisoor iyo waxay naga mudnaayeen una buuxin doona booskii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad ah in maanta ciyaartii ugu horreysay ee kooxda ka imaatay dalka Australia magaalada Melbourne halkan kusoo gabagabooday garoonka Konis amba Banaadir Stadium ee la ciyaareen kooxda horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo kusoo idlaatay 3-2 ay ku guuleysteen kooxda ka timid dalka Australia magaalada Melbourne. Jaaliyadda Soomaaliyeed aad ugu hambalyeynaynaa, dabcan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia aad ugu hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa oo kale inay noqdeen jaaliyadda ugu horreysay oo magaalada Muqdisho soo booqato muddo dheer, 30 sano ka badan, inay kusoo dhiiradeen inay magaalada Muqdisho imaatay, eena micnaha caddeeyeen amba markhaati ka yihiin inay magaalada tahay magaalo qurxoon oo aad iyo aad u nabad badan. Aadaan ugu mahadcelinaynaa waalidiintii soo diray amba kusoo dhiiraday inay caruurtooda usoo diraan magaalada Muqdisho. Insha Allah ciyaartan, ciyaarta ku xigta waxay dhici doontaa Arbacada oo ay u bixi doonaan kooxda Banaadir Sports Club oo ah kooxaha heerka koowaad ee dalka ka dhisan. Maalinta Jimcadana waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Dirsaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxaa ugu soo badanaya haweenka ka sameynaya magaalada ganacsiga yar, waxaana ganacsigaasi ka mid ah haweenka dubaha, bajiyaha, leefleefowga iyo sambuuska, kuwaas oo ay aad ay u xiiseeyaan dumarka Soomaaliyeed. Warbixintan ayaa waxaa inoo diyaarisay Iqra Cabdullaahi Raagi Iqraladan. Magacaygu waa Iqra Cabdullaahi Raagi Iqraladan. Haddii aan shalay warbixino kala duwan idin kaga soo diyaarin jiray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, maanta waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Inta badan gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa aadka looga isticmaalaa cunista burka, bajiyaha, sambuuska, bataatiga iyo cambadhanaan oo la kariyey, kaasi oo loo bixiyey magaca leelefow, iyadoona magaca leelefow uu soo shaacbaxay sanadihii u dambeeyey. Haweenka muruqmaalatada ah ayaa noloshooda qoysaskooda ka maareeya karinta agabyadani. Ijaa'ib Sheekh Xasan waa hooyo ka ganacsata leelefowga, waxayna ka sheekeynaysaa sida loo kariyo iyo cidda ka iibsata. Haa, wuxuu ku bislaan karaa dabku ku xiran yahay, dabkiisa markuu zaa'id yahay muddo nus saac ku bislaanayaa. Hadduu dabkiisa daciif uu yahayna ilaa 1 saac waa gaaraa. Haweenka waxay ugu xiran yihiin min zamaan, wuxuu ahaa jira naagaha walaaca loogu talagalay. Hadda gabdhihii oo iskuulleyda ahaa, ardayda ahaa, aba u tagaana soo gataan. Haweenku waxay u jecel yihiin basbaas iyo balaayi haddii lagu daro inay ku cunaan bajiida. Markaa bannaanka la bixinaya oo beeca loo bixinaya 11 saac ilaa 23 saac. Markii gabdhihii iyo wiilashii isjeclaa aba 3 saac imaanayno, aa meesha ku balamo miiskayga korkiisa ay ku balamaan meeshay imaanayaan. Markaasaa lahay adduuno dubtay. Haa, waa duun marna saaxiibka u qaado, marna saaxiibada qaado, saas leewaaye waa tahay. Ijaa'ib Sheekh Xasan sidee ayay u aragtaa ganacsigeeda, mise ka heshaa biilka qoyskeeda? Ganacsada bajiyo, leelefo, sambuus, bataati ayaan ka ganacsadaa. Leelefoga marka maxaa laga sameeyaa? Leelefoga waxaa laga sameeyaa cambaha oo cagaarka ah, oo dabka la saarayo, waa la jarjaraa, dabka la saaraa, hadduu bistaado la riiqana wuxuu isku bedelaa leelefo. Gabdhaha wiilasha kulli waa wada gataan. Aan ku sameeyaa waa ka ganacsadaa, ilmihiigaan ku korsaday, alxamdulillah maasha allah waan ii kala socdaa. Yaasmiin Maxamed waa gabar ku nool Muqdisho, waxayna galab walba si ay u hesho leelefoga u soo gaari raacdaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Horta magacaaga waa Aqraladan Saafilayo, wax badan aan TV-ga daawadaado Jowhar horay ka soo diraysid, waan kaaga mahad celinaynaa maadaama dee caasimada dalkaad inagu soo booqta annaga martinoo tahay, waan ku soo dhoweyneynaa. Hadda maasha allah maamadan dee aan mar hore baran lahaa waxaa ma dhihi lahaa, hadda aan jiro waaba ka cayili lahaaba, gacan macaanta maasha allah. Alaab nadiif anaba ay sameysaa. Cambaha bajiyaha la dhahayo
een waxaa la ka baxaa leelefowga een dalkeena hooyo wax hadaan isleenahay waxyaabo kale in ku keenin kara ma aha marka saasa u jecelnaa haween ahaanteena een saaxiibayde horta rag waxay jecel yihiin xun baxaa wasar baa leeyahay een dumarka inay dhaleeciyaan lahaa waxa iskaligood baa cunasaan een adii waqti uu noo saamuxo dad niman oo heegan oo ugu jiro gaariga hebel iyo ka hormarin iyo gaariga hebel iyo san ka hormarin si aad bijihay basbaasku aad u gaadhid waqtigan uusan kaaga lumin baan ku tusin doonaa haduu waqtiga noo saamuxo way cunaan waana gataan waana soo doontaan xitaa qaar waxaa jira in lagulo anaga inayna soo bacaan walaalay noo doonno oo hadda bac baan ku qaadi doonaa waad arki doontaa marka waxaan leeyahay ragga waxa iyagu cunayaan aysan ka faanin dumarka waxay la cunaan waana usoo dirsadaane caadi ha iska dhigaan baan leeyahay waa tahay in iminkana aan baldhadhamiyo inantaani waxay isku qasatay maanta haye dhadhamin walaal bal iminka ali aqraladani ama aad iga boobtaa saaxiibey sub u macaamadaya darta saaxiibey inaba caadi ma aha waa garto maasha Allah maamadan waxa weey lacag badan bay mudan tahay hadii ay xaaskaagu ka xanaaqdo oo aad u geyso bur iyo bajiyo iyo leelefo waa cunada kaliya ay ku farxi karto maadaama ay hablaheena Soomaaliyeed iyo aadka ay u jecel yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya erayga leelefo waa eray ku caan baxay waxaana ragga filimada turjuma aktarada qaar ay u bixiyaan magac leelefo maadaama uu yahay magac xilligani aad loo isticmaalo iqraa Cabdullaahi Raage iqraladan tifiga caalamiga Soomaali ka wala magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya wadahadaladii lagu waday in lagu soo dhiso dowladda saddex geesoodka ah ee dalka Jarmalka ayaa burburay kadib markii mid ka mid ah xisbiyada uu ka baxay shirkaasi jasaarka dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxaa soo food saaray culays aad u weyn kadib markii xisbiga Christian Domestic Union CDU uu lumiyay bishii September taageerayaal aad u badana Angela Merkel ayaa waxay ahayd hoggaamiye awood badan midowga Yurub waxaana haatan la sheegayaa in xitaa shakhsiyaad aad u badan ee dalka Jarmalka ay lumisay iyadoo wada hadalada lagu guuleysto la soo dhisi doono dowlad aan awood badan ay ku lahayn waxaa la filayaa in doorashada lagu dhawaaqo hadii lagu guuleysto wada hadalada saddex geesoodka ah ee dalka Jarmalka guud ahaan warkii Somali Cable TV daawadayaal waanaga intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaasi nabadgelyo.